Sweet for the love, we not read for the likes. Sweet for the love, we not read for the likes. Make them know success don't come overnight. No, make them know a substance over hype. Sweet for the love, we not read for the likes. Assalamu alaikum, kolaba kolaba alif bata ABCD 123 wa arigo afurtoon maalin cusub aragti cusub kusoo dhawow channelkayga hadaad ka heshay videogan like itaabo ray hadaad rabtina dibadid comment kusoo qor aragti saan amal hadaad rabtid subscribe kale ku sii maanta videogu wuxuu ku saabsan yahay dilemma hawaii ila tali hanu bilaabato ayaan taadana maqnaa waxa isdhahay hor dhacaaga waa hilmaami doonta laakiin lama hilmaamo qofkan waxa u bixineena ahado waxa tiri assalamu alaykum abay fartoon waan ku salaamay waxaan doonayaa inaa ila taliso walaal waxaan ahay hooyo hal gabar haysata nin ayaan isguursanay 4 sano ka hor ninka i qabo oo aan ilmaha u dhalay waligiisa ima caynin ima dilo ima qadiyo inkastoo aan ka helin wax dhacdhac ah ama shopping qarash ah xariirkeena markuu bilaabay asaga ayaa ii soo bandhigtay xariirka oo ii yiri waan kaa helaa qof yahay wax ila qabo waxaan shukaansaday anoo jeclayn waxaan guursaday anoo jeclayn waxaan guursaday anoo asaga qalbigiisa ilaalinayo waxaan isiri maadaama uu ku jecel yahay waa jeclaan doontaa adne ee guurso ilaa hadda wax jecel ah uma qaadin sababtoo ah waa nin caajis low ah oo active ma aha nin nadaafad leh ma aha nin qarash leh wax iima garto ilaa aan weydiisto waa nin keligiisa cunaayo ah ma aha qof isoo jiidan kara dhanka quruxda iyo diin midna asagoo saas ah ayuu isku dayay inuu iqiyaamo uu naaga shukaansado markaan ogaaday waa iska daynayaa ayuu yiri laakiin aniga wax niyad ah uma hayo markuu guriga yimaado aad baan u caajisaa wax kasta uu ii sameeyo kuma farxo waayo niyad uma hayo waxaan dareemayaa inaan nafteyda dhibay markii aan guur ka ogolaaday qof aanan jeclayn waxaan dareemayaa ilmahayga inayn jecel ku dhalanin walaal ila tali maxaan sameeyaa waa inaan ka fikiraa intaan hadlin ayamaan waxaa bartay boosaneer iska butaa camal inaan iska hadlo inaan maaragtay islaaliyo waayo walaal abaayo walaalay ka caliso waxa haddaad ku faraxsaneyn inaad isku qasabtid ma aha ninkan waa kala tegi kartid nolol kalaa bilaabi kartaa ama guursa ama aha guursan aday kuu taalaa laakiin haddaad wax ku faraxsaneyn oo wixii ku farax gelininba maxaa meesha ugu jirtaa su-aasha meesha taala taas waay daale marka meesha taala ma aha taasoo dirtay daale marka waxaa waa ani inaad su-aasha ku weydiiyo eh haddii ay waxa farxad kuu keenaynin ama waa laga tagaa ama farxadii yaa la raadsadaa soo labaas option haysataa optionka koowaad waxay tahay ninkaan iimaha u yeelaysid inaad ka saxdo oo aad tiraado war jiimka tag war maxay tahay lacagta aada ii ogolaanayninoo aada maaragtay shoppingkii waxa ay siinayn in la aniga ku weydiisto war gacantaada fur maxaa lagu dhihi lahaayo wax adiga nadaafadii wixii o dhan haddaada ka sixi karin aada niyadaadaba rabinba inaa wixii saxdo because qofka markaa rabto xumaatadiisaoo dhan maaragtay uma jeedid wax kasta barfuun iyo catar iyo cuud iyo waxaasa kuu muuqanayo maadaama ninkan intiisaba aada u jeedo uuna ku farax gelinayna walaalay hit the road wadada ku qulqul way ma fahmisin walaahi silca wa lugtaada waa korso kartaa aabanimada iyo xaajinimada laiskuma xirin waa laba jagoo kala duwan aabuhu u noqon karaa cunugaas asoona hee ku qabin marka farxadaada raaso farxadaada waxaa ku helaysa maxaawaaye ninkaan inta badan aad u yeeshay in aad ka dhaqaaqdo ama inta aad saxdo wax u dhexeeya ma laha koon waxaa ku qaldaneyd qof aad rabin inaad guursato laakiin wixii waa dhacay masoo celi karnaa wixii waa ku jirtaa hadda waa gabagabay kartaa waxaad dhihi kartaa asalaamu calaykum walaal wacalaykum salaam an kuleeyahay boosada qaadane waa dhaqaaqaysaa asalaamu calaykum markaad tiraahdo oo xoogaa uu ku sugo calaykum asalaam uuna ku dhihinne waad u sheegaysaa xariisa waraa kan aa sameysay mana rabo sixidaadiiyo wax kaleeta ani waa iska qulqulaaya farxaddeeda banaanka ka raadsanaa farxad iima hayse dhib kuma jirto dad waa isfuraan waa isguursadaan wa maxaa silca ku gelinaya silcba waxay tiri wuxuu sameeyo oo ifarax gelinaya ma jiro macnaha hadduu ishagaajiyo xataa farxad uma keenayo because ma rabto haddaada rabin meeshaas ku dhejin
waxa u baahan tahay bis jog inuu sii adiga ana fahmay dhala markaa dhala markaaga umaad imaanin in aad solution hesho waxa uu umaatay in lagu dhiirigeliyo lagu yiraado nabax marka walaalay anigu dad marba inaan kala furo laakiin waxa farxadde kugu jirin laba option la yeesataa inaad ninka la hadashido wixii saxan ama inaad dhaqaaqdo wax u dhaxeeya malaha walaalayaal haday jiraan wax kale oo u dhaxeeya biiska mid ku soo qora abaydan in yar in la riixay rabtaa waxay taagan tahay meesha ugu dambeysa buurta inay ka booday rabtaa wax scams qofkaan wuxuu yiri hi fartuun hi walaal waxaan rajaynayaa inaan caafimaad qabto alxamdulillah kuu caafimaad qabaa waxaan rabaa dhaala markayga inaan kuu sheegto waa marka koowaad aan ka hadlaayo waana tanaa aniga lama nooli reerkayga wixii joogaan waddankii aniga waxaan dhigtaa jaamacad waxaan bartay nin ninka ma aha soomaali waxaan noqonay best friend saaxiibo lilaahi ah heer waxaan gaarnay aan dad kaleetaba la soconin anaga keliya isla socono waxba waxay ku sii dhaqaajiyeen waxaan gaarnay heer aan qol isla galno aan make-up sameyno waxaan haysanaa chemistry wanaagsan micnaha soo jiidasho wanaagsan aan ka dhexeyso we bounce off each other soomaali marka waxaan ku fasiraa markay dadka maaragtay sheekadooda sii soconayso maadaama kelis meesha ay jirto oo maaragtay sheekada way soconayaan mafahantaadi taas baa dhacday taas markay dhacdayna waxaan ogaaday inay sax aheen waa run markay dhahaan dabka wax badan ha ku ciyaarin don't play with fire too much hadda ma ogi waxaan sameeyo waa ogahay waxaan inay xalaal aheen laakiin weli dareen aan u hayaa asaga dhankiisa anii asaga hadda waxaan kala qaadanay bareeg laakiin ma rabo sidaan inaan ku burburino saaxiibtinimadeena maadaama aan haysano saaxiibtinimo wanaagsan aana u xiisane laakiin waxaan dareensanahay xiriirka saaxiibtinimada inuu sii soco karin waxaan haddaa sii wadnane way sii xumaan karaan oo waxay isku bedeli karaan in aan wada sameyno xaajo mana rabo taas inay dhacdo maadaama aan ahay bikro fadlan isaaciday maxaa igula talin kartaa oo aan samayn karo waxaa kugula talin karo waxay tahay horta anigu waxaan aaminsanahay nin iyo naag inay saaxiibo noqon karin because waa kanaa qof baa dareen galay waxaaba igu daranba ya waxaa igu daran ninku ajnabinimadiisaasay u taalaaye ninka muslimiya taas maada igu soo daray ninka ajnabi waayaa tiri ajnabidiisaas ku haysto laakiinta waa muhiim haddaa isku diintihiinna waa qof xoogaha diinta ku wanaagsanayn because qof kasta waa inuu ogaadaa nin iyo naag qol hadday isla galaan qofka saddexaad waa sheedaanka meanin nin iyo naag qol hadday isla galaan wax kastoo xun aa dhex mari karo because sheedaanka ka daba shaqaynaya dhahaya yes inta taabo inta samey inta giyaal taasna cadeyntii adigaa keentay oo eh markaa qolka gashaan wax habooneyn inaad samayso aa samaysay ya maadaama aad iska adkeen maadaama meesha rabid ay joogto maadaama ninkan wuxuu yahayba ase u taalaayo asagana iimaankiisa daciif yahay adiguna iimaankaaga daciif yahay waxaa fiican in la kala tago qofka fiican qof fiican uu leeyahay qofka xunne qof xun uu leeyahay maadaama adigu egtahay qof fiican waxaa haboon qofkan xun inaad saaxiibama noqon kartaan meeloo dhaafin malaha because adaa isku jawaabto waxaad tiri haddaa saaxiibtinimadeena sii wadno meesha ugu dambeysa finish linekaa gaaraynaa finish linekana kuma gaaraysiin dad isqabo oo xalaal isku ah marka intay gorgortahay usoo jar saaxiibtinimada saaxiibtinimo socon karta ma aha wax kheyraysan kuma sheegooyo salaad aan tukano kuma dhihin aan soonno kuma dhihin naa maaragtay waa kulaane qubayso waxaan leeyahay markuu dareen qubayso soon salaad tuko waxaasoo dhan maadan sameynin qolaa gasheen waxbaa ku dhaqaaqdeen haddana intii la rabay saddexdii kaleeta toobadkaantii inaad ku dartaan oo aad tiraahdaan qaladkii ugu dhacay muu noqonayno yaa haddaa israbnan waa isguursanaynaa waxaa taagan tahay saaxiibtinimadii aan waxiisay laakiin ma sii wadi karo because gabarnimadeeda naa waxaan ku yiri solutionka keliya a haysid waxay tahay inaad usoo afjartid usoo afjar like there's nothing else to say wax kaloo la sheego ma laha because qofkaan meel fiican kuuma wado janno kuuma wado you know hadduu janno kuu wado uu ku rabo ha kusoo doonto why not rabidda hadday badan tahay halaadka haddaa rabtin inaa iska baabisaan isxalaasado isguursado si akhlaaq le maaragtay gurigiina u gala
solution kala ma labaas wax u dhaxay ma ninkan nin haboon ma aha wax sameeyso haboon ma aha waa ka tobad keenaysa asagana waa af jareysa hadii rabida ee badan tahay asrabtiin isku diintihiin oo ninku muslim yahayne is xalaalsada jidka saxda ku soo dhaca waxa u dhaxay ma laani talada taas waaye ee xumaatada iska ilaali gabar aad tahay ee ma aragtay sharaftaada kaliya milihid waalidkaagi dadkaagi sinjigaagi meesha kasoo askuntaa kuula leh waad iska taxadar sidaas daa u fududahay ba inaad wax sameysid tan kalena waa aadaysa ee inta goolgorta aan waxaan dhilaa haba guursan ba hata saxir ilbaak ku saxir qof fiican aan guursan qof fiican ilama eko because naagta arabtid inta afaraha sameeynin guura ba keensan lihid bo you know taas aan misnaay markii inta ku soo gabagabeena warka la soo wadaayo walaalayaal talada haysiin please adinkiina comment ku soo qora gabadhan xariirka ma sii wadaa ama way u soo afjartaa haddii u soo afjartana sidee bay ku soo afjari lahayd comment ku soo qora ilaa khayraan siiyo wasaaki doonaa qaraabadaha lagu salaamo adios.